jigjiga oo dhan ama gobolka faafan ama caasimadii deegaanka Soomaalidaba garoonka ahaa looguna magac daray Garad Wiilwal magac laga sineystay Allah talaayo talaay magac laga sineystay iga dhe waxa aan daawaday muqaal laga soo duubay garoonkaas Allah ha sahle habla Soomaaliyeed iyo barbar iyo dhalinyaro Soomaaliyeed oo ubuxii kaanka dalka oo gayaankii geeyiga oo gobnimada dadkii geeyaya oo nasabkii ehelkiya oo garoonka ku xaniban aan jii ay saa u dhaxlugeen hayso oo tigidhadii aan jiida iyo axmaarada iyo nijaastaas laga qaadayo oo loo fasaxay inay baxaan dabeeta hable Soomaaliyeed ee sharfana ee karaamaysna ee ilma Garad Wiilwal ah Allah sare xaq u lahaa dalka xaq u lahaa inay fariistaan xaq u lahaa inay iyagu tigidka gooyaan een Allah sahle waxa weeyaan askari boolis federaal uu hortaagan yahay gabdhi oo xijaaban oo dalkoodii oo xalaala oo waxa weeyaan een dal gobnimo ay jooga jigjigacada ay jooga in tigidhadoodii loo diido inay baxaan la hor istaago waxaan maleynayaa arintaasi een arin guul ah dadka Soomaaliyeed ma ahan waxaan se filayaa oo aan filayaa oo een u baahan in laga dhawaajo oo laga hunqaaciyo in arintaas tahay arin gunima ko marka koobaad jigjiga kuma taalo goondar ee jigjiga cadde jigjiga waxay ku taalaa deegaanka Soomaalida ayay ku taalaa wa qodobkaas oo xaq bay u leeyeen muwaadiniinta deegaanka iyagu inay horta ay garoonka wixii ka dhoofay iyagu ay kontrolaan oo ay xukumaan iska badaa tigid iyo jaritaankiisa kontrolka ama jehaynta ama steeringka garoonka dadka xaq u leh inay qabtaan waayo mahmara madabuba ma oroma ma ay dhashay waxa weeyaan Itoobiyaan iyo Nijaasba mise waa xalaal xalaal dhashay oo Soomaaliya oo ehela oo dalka iska leh meel ma Garad Wiilwal ba xaq u leh in ay garoonka tigirka ka jaraan oo hooyada dulman ee Soomaaliyeed ay garab iyo gaashaan siyaano shamdada iyo boorsada u qaadaan xaq u leh oo mushaarkooda laba laban qaataan xaq u leh mise ilma meelalex iyo ilma mingista xayle Maryam iyo ilma waxa weeye xayle Salaase ayaa walaalayaal xaq u leh iyagoo xilliga ay gala joogayna ay tahay xilli een Itoobiya noole aysan jirin waa qaadan lahay wallahi billahi talaa waa qaadan lahay een xaq miya marka hablihi Soomaaliyeed ee sharaf talahaa ee aynu ku dhaadan jirnay horta wax kasta oo deegaankeena ku la hableena ugu sharaf badan habluhu waa kuwa loo dhinto loo geeriyoodo waxa weeyaan la isu laayo ee loo baabo waa hablaha weeyaan sababta maad garanaysaan habluhu waa beerta umad beerta weeye waa hooyooyinkeen weeyaan la'aantoodna lama noolaan karo lama ceeshi karo waxa weeyaan talabana lama rogi karo hooyada saasa marka iyadii oo saasa hadana oo si sharafan oo xijaaban oo dharkeeda islaamka xidhan oo dhulkeeda oo daahira joogta oo ina Garad Wiilwal yaa ii sheegi karaa axmaar aan weysaysanin oo nijaas ah oo dalkiisii tagraa haysto oo isaga laftigiisii soo garanmaysid qax ah oo calaacalka iyo bool xooftada iyo balaayood ay ka socoto oo fulaya sababta uu garoonka uu dhex fadhiyo ama aan jii aanan sida loo istijeesto aan aqoonin ay u dhex fadhida garoonkii magaalada jigjiga ahaa ee ahaayna Garad Wiilwal ee hooyada iyo wiilka barbaarki lahaayeen yaa ii sheegi karaa horta qodobkaas waa su'aal guud oo ku socota deegaanka Soomaalida shacabiga ku nool iyo siyaasiyiinta ku nool ciidanka deegaanka Soomaalida leh waa liyu booliski ciidankii dalka difaacay ee Al-Shabaab ee la dagaalamayaan xaggan ay ka dhaceen abobobag macax laga dhunkanayo iyagu ciidankii dalka ma yihiin hadday jawaabtu haatay haa waan ogahay inay yihiin kamaca ayaa ka haya garoonka kontroolkiisa inay qabtaan iyagu oo askartan federaal booliska Itoobiyaanka ee dhabuubka leh iyo qoliyo qilinjid iyo uraago iyo balaayadan joogta garoonka hablihii nasabka ilma Garad Wiilwalna ku baaraya halka ee ka soo celinaya aan jiida aanan xijaabneyna sii deynaya ma hooyood baalay garoonka garoonku ma wuxuu ku yaalaa Baxardaar iyo Goondar walaalayaal
xal isu weydiin waay su'aalaha noocaas. Waxaan leeyahay googa jigjiga iyo ilma garaadwiil walbaan leeyahay walaalayaal googa. Magaca garaadwiil wal in laga sineysto tolkayow ma go'aan baad ku gaadheen in magaca laga sineysto. Oo dee garaadwiil wal ileen haliyay halgamaa ah oo Soomaali galba u dhashay oo aabsama oo ehel oo nasabab u ahaa. Jigjiga caday ninkii gaalada ka xoreeyay buu ahaa. Gaashaankii ummadda Soomaaliyeed buu ahaa magiciisii isaga. Inay ahmaaro fushuqdo. Idinkoo dhashay halganka ah oo dhashay ilma garaadwiil wal walaalayaal. Dadkan la hadlaya waa isgaranayaan. Intaan Soomaalida kale la gaarin ilma garaadwiil walkii uu dhalay garaadwiil wal baan doonayaa inaan toos ula hadlo. Maxaa qabaa garoonkii garaadwiil wal loogu magac daray ee dalkiini ahaa? Idinkii oo nool oo soo taagan inay ahmaaro fushuqdo oo hablihiinii waxa weeyaan loo diiday inay ka dhoofaan oo shaqaalihii la idiin diiday inay ka shaqeeyaan oo ciidankiinii loo diido haddaday raganimadaday ciidankiinii loo diiday inay soo galaan oo halka la idinka ciliyaayay maxaqbaa taasi oo maxaqbaa oo miyaa idinka dhageysan karnaa marka nabadaan Soomaalida kala nahayba tusaalan ku sinaya ina garaadwiil walow hadaan Soomaalida kala ay arinta noocaas adiga miyaan ka dhageysan kara maxaa lagaaga baahan yahay adiga oo ina garaadwiil wal waxaan ka hadlayaa walaalayaal ma ahan igu soo orodmo waxaan ka hadlayaa wax xaqiiqooyinka taabanaya wi ina garaadwiil wal muxuu xaq u leeyahay ina garaadwiil wal wuxuu xaq u leeyahay deegaanka uu ku dhashay ee uu abtirsado inuu isagu ka noqdo sayidka deegaanka inuu isagu ka noqdo wala federal wala futadi ayaydeed isagu inuu sayid ka noqdo magaalada jigjiga ayuu xaq u leeyahay uu ala saudka waxa weeyaan ree ala saud oo kale uu ka noqdo baa loo baahanyahay mise caasimadii dalka weeye waa jigjiga weeye goobta ma ahan Gojam iyo Gondar ma ahan Bahar Dar ma ahan waxaan ogahay oo ogtiin ilma garaadwiil wahal iyo ahmaro Itoobiyaan baa xagga sare ay ka wada sheegan karaan laakiin ma wada ahayn iyagu waa Soomaali waxaan ogahay marka iyagoo ilma garaadwiil waala oo dhashay halganka oo waxa weeyaan rag la yaqaan oo nasab oo ilma afsama ah oo Soomaali buura inayna Gondar tagi karin saacaan ay galiyo inaysan tagi karin baa ogaaru tayarad ay fuulaan iyo tigir ay ka jaraan Gondar iyo Bahar Dar hay joogto halkaas inay intay tagaan gabar gashaantiya oo ina garaadwiil waali aysan ku laafiyoon karin dariiqyada magaalada Gondar iyo Bahar Dar garoonka isaga hadalkiisa ma iska daa guri inaan laga kareynin baan ogaa qarkaas qarmiyay maxaa kalifay marka adiga deegaankaagi ganacsigaagi halbowlahaagi gurmadkaagi ehelkaagi magacaagi in lagu kalumaysto oo lagu qaraabsado maxaa kalifaya maxaa adiga ka dhigay waxa weeyaan poor family wax la yiraahdo maxaa ka dhigay yaani meeshay gaajadu ka soo ungunto in lagu tilmaamo adiga maxaa kugu sabab ah ma yadi sheegi kartaa maxaa loo waayay ilma garaadwiil wal haysta garaadwiil wal airport horta ciil iyo cala Soomaali intaysa ku dhicin idinka oo sababa dhashii ilma garaadwiil wal uu dhalay xaq lahaaba oo sabab ah in magaca garaadkana laga sineysto walaalayaal oo ahmaara ka sineysato oo garoonkiina waa laga sineysanayaa ereygaasi erey waxa weeye cusub yiin dhagayn oo ku cusub yiin laakiin magiciisi baa laga sineysanayaa shahiidkii iyo halgamaagii weynaa ummada Soomaaliyeed garaadwiil wal magiciisi iyo magac ummada Soomaaliyeed ba arintana waa arin waxa weeyaan ogub ku ah kolka waxaan ilaanay way dhacday hadda in hablihii Soomaaliyeed laga celiyay magaaladii jigjiga garoonkeedii ahaa garaadwiil wal in idinkoo dhalinyartii oo u bixii dalka la idinka soo ciyay garoonkii in wiil federal police oo nijaasi albaabka idin istaago way dhacday muqaalada iyo fiidiyada laga soo dabay waan wada daawanay waxaan idin kula talinaya walaalayaal idinkoo dalka la u dhashay idinkoo dalka marti ku ahayn idinkoo Gondar ku dhalanin dalkiini hooyo waxa weeyaan in la idin ku ciilo
oo la idin ku cagajugleeyo oo aad tigirki jir weeydaan oo garoonka ilaalin weeydaan oo xuquuqdiina raadsan weeydaan waa raganimo la aan weeyaan mana tilmaan macnaha geeda garaad weelwaal ma aha waxaan idin ku baaqayaa marka idinkoo isku duuban oo gamcaas wada haysta oo Soomaaliya arinta ayada talaabo degdeg ah oo waxa weeyaan waafaqsan shuruucda caalamiga ah inaad ka qaadataan baa la idin ku baaqayaa waa inaad xaqiina soo dhacsataan bidaartan goondar laga keenay dalka male dalka idinka ale axmaarku dalka male dalka adiga ale garaad weyn waal ma ahayn axmaar garaad weyn Soomaali buu ahaa inta adigoo fahansan oo sida kaninka u liqsan jawaabo cadcad baan idinka sugayaa ilma garaad weyn waalow halkaas ay noo joogaysaa meel waxa taagmahay waxa weeyaan aan ku habboonayn inaan istaago waan idin salaamayaa waa in arrinta ayada ah dhashii halganka geeyigaas ilma garaad weyn waalba jawaab rasmiya ummadda Soomaaliyeed ka soo siiyaan iyagoo talaay Soomaaliyeele iyo iyagoo weliba leh talaay garaad weyn waalow ayaan ka sugayaa jawaabo degdeg ah bixiyaan in aan aragno weeyaan walaalayaal aan jee tabaqoyana oo nijaasa oo ku dhex barooranaysa garoonka dhexdiisa hadday xafad noqoto adiga ina garaad.